degmada cadale oo ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe waxa ay ku taalaa wadada xeebta ah ee marka laga baxo magaalada muqdisho ee loo jeeda dhinaca hobyo ama ceel dheer wadadaasi maalmihii la soo dhaafayba iyo shalay oo u dambeysayba waxaa ku sii qulqulayay ciidamo beeleedyo kuwaas oo ku sii jeeday in ay qayb ka noqdaan dagaalada lagula dagaalamaya al-shabaab oo ay dowladda federaalka soomaaliya horboodayso beelaha soomaaliyeedna ay iyagu ku jiraan qabanqaabo ay kula dagaalamaan shabaab qaarkood haddaba waxaa ku sugan cadale mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya mudanayaal kale oo ka tirsan baarlamaanka hirshabeelle madaxweynaha maamul goboleedka hirshabeelle mudane cali guudlaawe iyo qeybo kale wararkii maalmihii lasoo dhaafay soo baxayna waxa ay sheegayeen in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu gaarayo degmada cadale oo ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe sababahaasna waxaa lagu sheegay in madaxweynaha laftiisa uu sii berigantaalayo in horey loo sii wado dagaalada lagula jiray shabaab goor dhoweed ayaan qadka telefoonka ee cadale waxaan kula xiriiray xildhibaan maxamed cajiib oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka waxaana wax ka weydiiyey su-aalahaas iyo su-aalo kale oo ah sababta ay hadda u joogaan cadale bismillaahi raxmaan raxiim qolaalkii cabdullaahi aada umahadsan tahay meeshaan cadale waxaa ka socda dhammaan dalka qeybihiisa kala duwan waa ogtahay muddo dheer oo aan lasoo koobi karaya dalkan wuxuu haysta cadow cadowgaasina sidii ummaddan looga korqaadi lahaay soomaali sida ee markaan ugu midoobay hore laguma midoobin haddii ahaa lahayd madaxda ugu sareysa dalka oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane cabdi sheekh maxamuud wasiir wasaaraha baarlamaanka dowlad goboleedyada iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan waxaa loo midoobay sidii cadowgan argagixisada ah muddada dheer dalkaani culeyska ku haayay bulshadii kala qeybiyey dadka oo labeenta bulshada ama labeenta dalkaani maalin walba beegsanaayo haddii ahaa lahayd madax mas-uuliyiin iyo shacab aanan u kala saarneyn ummadda soomaaliyeed waxay go-aansatay dowladda madaxweyne xasan sheekh maxay nagu hogaaminaysaa annagoo baarlamaankana afurumaha u joognaa waxaa sida cadowgan dalka looga tusee lahay wuxuuna joogaa jabajabo waa ogtihiin meel walba oo soomaalida bulshadeeda kala duwan qayb kasta ay joogto kacdoonkaani waa laga midaysan yahay qof walbana deegaanka uu kasoo jeeda ama dadka uu matalo uu horkacoyaa sidaas aawgeeda caawa ku tabanaa waxaa u joognaa cadaala iyo nawaaxigeeda maalmaha soo socdana waxaan soo gabagabayn doonaa inta yar oo ka guumaaleysanayso gobolka shabeelaha dhexe iyo qeybo ka mida jaldibibadu ilaahi raad waa garteen xildhibaan maxamed cajiib toban casho ayaad joogtaan cadale welina waxa la leeyahay wadada xeebta ah ciidamo ayaa ku sii socda marka isleedahay runtu waxa ay noqon doontaa sii orod soo orod oo aan horusocod aan saas usii muuqdo aanu xilligan jirin maya cabdullaahi kan way ka duwan tahay marka hore mas-uuliyadda dagaalanka argagixisada ama ka sifeynta argagixisada dalka waxa uu xil saarnay dowladda keliya laakiin markaani waa kacdoon shacab shacabka hogaaminayo dowladda iyo mas-uuliyiinta kale dalkaba waxay tusaale ama taageero ama garab istaag u muujinayaan shacabka shacabkiyaa bislaaday shacabkiyaa iska diiday cadowga gumaadka uu ku haayo baadda joogtada ee lagu haayo adeertaanaydiin meel walba uu adeertaan oo cadowgii joogayna sidii hore ma ahayn annagana adeertaan waxaa halkan u joogna waxay tahay in aan shacabkeeni aan u muujino garab istaag iyo taageero markaana waxay tahay waa awoodda shacabka iyo al-shabaab waa gartay marka waxaad ku sugantihiin shabeellaha dhexe hiigsigiinuna wuxuu yahay gobolka gargaduud iyo dhammaan dhulkan xeebta ah inaad hore ugu sii socotaan marka waxa la leeyahay farsamooyin badanna shabaab way isticmaalaan oo xataa waxaa suurtagal ah in qeyrkii ay heshiisi ay shabaab ay la galaan oo lacago badanna waa haysaana la leeyahay shabaab marka ma aragtay wax aad ka shakisaan oo xiriir shabaab la leh inay qeyb ina ka yihiin miyow ma jiraan arrinkaas waa barabagaanta shabaabka magaalada soo gashtay waana kuwa sheegaya iyo kuwa iibinaya waa kuwa shabaab u shaqeysa marka xildhibaane
dagaalkan waa dagaalkii u horeeyay ee marka la fiiriyo shacab ay kula dagaalamayaan shabaab dawladuna ay garab siinayso runtiina waa la qabiileeyay misladahay qabaailku uma wada sinna dagaalada culayskuna intaas waa ka sii badanaya hadii aan loo simnin iyo qabaailka Soomaaliyeed ee shabaab iskusiibo dhibaato ugu haya gacdoonkani waa gacdoon shacab oo shacabka meel walba ay joogaan beled dhibaatiyo ee shabaab iskaga fureynayaan annaguna waxaana mas-uuliyiin shacabkaas mateli lahay ee golaha qaranka ku matelo waxaa ku qasbannahay inaan shacabkeena dareenkooda iyo rabitaankooda aan kala shaqeyno sidaasaana keenaysa sababaha furmaha dagaalku jooga marka cadaalad ku sugan tihiin waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu cadaalad tagayo haddana waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka Hir Shabeelle adiga iyo mudanayaal kale oo baarlamaanka ka tirsan marka madaxweyne Xasan Sheekh goormee laga yaabaa in uu gaaro cadaalad si dagaalka hore loogu sii wado iyo qorshaha madaxweynaha waa mid asiga quseeyo iyo xafiiskiisa laakiin annaga maadaama aanna wakiilada shacabka waxaan go'aansanay in qof kasta oo wakiil shacaba goobta uu ka soo jeeday ama dadku u matalo inuu dhex tago garab istaago laakiin madaxweynaha laftiisa qabanqaabadaasi waa ay socotay xil dhibaane madaxweynaha iyo wasaaradaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala galka kacdoonka qaadsiiyey meel walba oo shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ay kula dagaalamayaan cadaalad arkaysan inay tagaan waajib ay ku tahay inay tagi doonaan aan rajaynayna dhammaan goobaha ay ka socdaan dagaalada si ay dadku u dhiirigeliyaan mana ogi maanta iyo berrita maalinta uu cadaalo imaan doono laakiin dhammaan furumaha ayay tagayana sidaas awalsanta ku haya waa garta ugu dambeyntii bal waxaad iga warantaa cadale iyo shabeelaha dhex waxa ka jira dagaal beeleedyo oo horey dhowr jirna ugu soo noqnoqday haddana dagaal loo mideysan yahay oo shabaab lagaga horjeedo ayaa aad santiisa aad wadaan marka dagaaladii hore iyo isku dhacyadii hore ee shabeelaha dhexe iyo beelaha ay kala tirsanayeen tabashadaasi wax la xalliyay mase dib baa loo dhigtay waxa aad dabanka shacabka u joognaa taasi arrimahaasi waa la xalliyay waana dhammaadeen afar maalin ka hor ayaa la soo gabagabeeyey beelihii ama dadku wax kala tabanayna furmaha dagaalka isla jooga iyagoo midaysan.